الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وانفعنا بما يرزقنا في الدارين. فأنا كنت سأجرني قواعد كي فرعها والشيخ رحمه الله قاعدة صدن إيا صدحات لا عبرة بالظن البين خطأه لا عبرة بالظن البين خطأه وقاعدة صد يسدحاد. قال النظم رحمه الله قال ولا عبرة بالظن متى خطأه بين كما قد ثبت واستثني أشياء منها ذكر ما لو خلف من يظنه مطهرا سلى فبان محدثا فقل تصح صلاته والأمر فيه متضح. قاعدة ذان العبرة بالظن البين خطأه لا عبرة وقواعد كهوسكلا اليقين لا يزول بالشك وحي المركة الشيخ لا عبرة وحك سوقات ملي ولا أثر وحرادنا ملي بالظن ملو البين أي عدهاي خطأه إنو قفيهاي قفا وحملايي وحبو استوسيي وحي أملايي واستوسيينا وحا عداتي وح خلدان إنو أها وحبا كتشرين وحا وياراتي رادة أو ملاحاس وحيبيا مجران وح ملاحاس حكونا لغا قادنا يانا مجران. قاعدة وحا أسألو أه رسولك صلى الله عليه وسلم فعل كيسي نبيك صلى الله عليه وسلم ريمك أي أيمد يغو تمرتا كشقين يا مركو رسولك أيمد صلى الله عليه وسلم ريمك يغو كشقين يا قيدها تمرتا أو بعرمين يا قيدك اللبك أي حكسو قادي تشيرين أبح مركا سامدك الددي قالوا بعرمين يا ويقول رسولكم مركز صلى الله عليه وسلم حيث شدين إيسان ما فرها كقادان ويقول الله أبو رأي الله أغطلق علي وصوب حيائه وليس كي يدب كان إسكدائي أرنتها مركز ورسولكم صلى الله عليه وسلم وغشيغي ريم دين سندك وإسكدائيين وما إيسان سندك باره ما إيسان بعرمين تمر في عبا مركز سندك سوب حويدي تمرتي وحي صوب حيائي يري يروح معنا اللهين إلا واتمر أن لبعري مننا هؤلاء الشقوين كأوبهان إذا لقى قبن رسول كبير يمادن صلى الله عليه وسلم واحد رسول الله صلى الله عليه وسلم يجلس كدائية حد السيدان إلى نقطة هوشي واحتمر النفل وشو بحويدي وهو رسول صلى الله عليه وسلم أنتم أعلم بأمر دنياكم مني أرمها أدونك إذن كأي يقانو إقفي عن سيدين نهاركو النقضة أديب أرنتي خلط أي كانتي رسولكم مركز صلى الله عليه وسلم وحو مليي إن هدين الإسكادة يسيدة دي إستقاب حيث لكن محال لأوغا هذا حقيقة دي هدين للدائي وفرح لغا قادة وشقوين كي لوبا هنا وبعرمين تا على السمين إنا وحبا ميشان كسو بحينين ظنكي مركز مليه مركز هران قادة ني مركز دا أوغا نينو خضا إياه وحي اعتبارا ملي وحكولو الدليل رسولك صلى الله عليه وسلم وحن دعضي مال المال مها كميدة إن صحابته أي ملايين قرحت إني دعدي كدبنا وعلى أفري يدو اللمبوذي يقرحت إني دعدي هو أنك يعرورتي يوحي بالغو ياعي أفركي باللغات مركي الله أفري بقرحت يالك كسو بحضي رسول كاي اللوي من صلى الله عليه وسلم أرنتي بالله شيئي وهو دب ملايسون كين يوحي يسوع لي ألا سوع لي محايا المركي وروحة الملايين قرحت إني دعدي مليه أن مركو رملين إننا وحاكسوا النقضين وخلضها وقرح ذي بأي سندعين. إذن لا عبرة بالظن البين خطأه مليه أن مركو رملين وحم اعتبر هذا ملي وحاثر وحراد وكرلنا إياه من نمتران وحاك له دليل وقاعدة حديثك رسولك صلى الله عليه وسلم صلاة مركو تكين أي صحابة رضوان الله عليهم أي وحم مليي صلاة إنو دميي مركز اسك سلام النقصي النبي صلى الله عليه وسلم دول يدين با استاغه و خويلي رسول الله صلى الله عليه وسلم لا غابيه مسوا الا ودي
maya midna ma dhicin buu yidhi, salaadiina ma la gaabinin, aniguna waxba maana ilaawin. Labadooda mid baa dhacday buu yidhi rasuul allow, ama salaadii waa la gaabiyey ama ilowshaa jira. Rasuulku marka sala allahu calayhi wasalam saxaabadii kale ayuu ku soo jeedsaday, wuxuu yidhi asadaqa dulyadayn, dulyadayn ota run miyuu sheegay ninkaani? Haabaa la yidhi rasuul allow, run buu sheegay. Salaada laba ragcadood keliya tukatay, duhur iyo casar mid bay ahayd, ama salaadii marka waa la gaabiyey ama laba ragcadood baa inoo dhiman. Allahu akbar buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, labadii ragcadoo dhinayd ayuu ku daray, sujuud saawina waa la yimid. Marka malihii rasuulku uu qaatay oo salaadii inuu dhammeeyey ahayd, maxaa ka dambeeyey? Waxaan ogaanay malahaasi inuu khada ahaa, oo xaqiiqadii ayaan gadaalka ogaanay. Idan laa ictibaara lahu, malahaasi wax ictibaara ma leh. waxaan qaadanaynaa bayinada dambe ayaan qaadanaynaa. qaaluu walaa cibrata bidhanni mataa khada'uhu bayinun kamaa qad sabataa. qaaluu wuxuu yidhi culimmadii waxay yidhaahdeen, axaadiista aan sheegno oo dhan waxay kala soo dhex baxeen culimmadii, laa cibrata, ictibaar ma leh oo waxba laga soo qaadi mahayo mana la fulinayo. bidhanni mala mataa waqtigii bayinun uu cadaado khada'uhu inuu gef ahaa, wixii mala ahaa oo qofku uu malaynayey haddiiba ay caddaato inuu khalad ahaa oo gef ahaa oo malahaasi khaldanaa, wax ka soo qaad ma leh, wax ka ratimayaana ma jiraan. kamaa qad sabataa, sida ku sugnaaday adillada iyo qawaacidka iyo aqwaalu lculamaa. wastuhniyat, waxaa laga soo reebay minhaa qaacidadan ashyaaun, inta aynan marka istitnaha gelin. culimmadu waxay yidhaahdeen laa cibrata bidanni, wax ka soo qaad ma le, mataa khada'uhu bayin, markii gafkiisu ay caddaato wax ka soo qaad ma le, waa arrin thaabit ah. maxaa marka amthiladeeda ka mid a? amthiladeeda waxaa ka mid a salaadii duhurka tukatay, markaa salaadii duhurka tukatay oo salaadii aad ka soo baxday yaa waxaad ogaatay duhurkiiba inuusan weli gelinba oo waqtigiiba aan la gaadhin, malahaagii iyo salaadaa tukatay ee wax ka soo qaad ma leh, haddaa lagaa rabaa duhur hor leh. subax ramadaana ayay ahayd, subaxdii baad marka waxaad u haysataa inay habeen tahay, waad iska suxuuratay, cuntadaadii baad cuntay. markaad cuntadii cunto bannaanka u soo baxday, yaaba waxaad aragtay qoraxdii oo bannaanka taaganba, waaba taagan tahay qoraxdii. xilligii marka aad wax cunaysay waa beri inay ahayd wax shaki amaa ku jira, waa maya. malihii marka adiga aad malaysay inay habeen aad ku jirtid, laa cibrata lahu, wax ka soo qaad ma leh, maxaa yeelay xaqiiqo ayaa ka dambaysay ah xilligaad wax cunaysay inay maalin ahayd, soonkaasi waa u dhammaatay. habeen baa mooday oo gobolkii inuu dhacay baa u qaadatay, markaasaad iska afurtay. markaad afurto afurkaagii dhammaysatay, yaa waxaad aragtay qoraxdii halkaa taagan oo soo jeeda, maalintaasi way ku daysay, wax dembi ama leh, laakiin maalintaasi way ku daysay, wax ka soo qaad ma leh. maxaa yeelay laa cibrata bidanni albayini khada'uhu. maro nijaasa ah ayaad qabtay, maradii nijaasada ahayd yaa waxaa u qaadatay mid daahira inay tahay, waa iskaga tukatay. salaadii markaad ka soo baxday yaa waxaad ogaatay maradaan tii nijaastaaed inay tahay, markii horena inay daahirtaaad malaynaysay, waxba kama jiraan salaada, haddeeraa salaad cusub haddaad la imanaysaa. biyaha aad u haysatay inay daahir yihiin baa ku weysaysatay, biyihii markaa ku weysaysatay yaa waxaad ogaato lagu sheegay biyahani inay nijaasa yihiin. mar haddii dannigii hore xaqiiqa ay ka daba timid wax ictibaara ma leh, biyaha iyo waxay gaadheenba wasakh weeye, waa iska dhaqaysaa, waa nijaase weeye. waxa aad malaysay xoolahanina adigu leedahaa u malaysay, xoolaha inaad leedahay xoolahaagii yihiin baa u qaadatay, xoolihii baad marka iska cuntay, waxaad ogaatay xoolo aadan lahayn inay yihiin, xoolihii waa lagaa rabaa, wax ka soo qaad ma leh, malahaagii hore waxba kama jiraan. marka waa qaacido aad u gudaweyn, masaa'il aad u fara badan ayaa soo hoosgala. wastuhniyat, qaacidadan waxaa laga soo reebay ashyaaun, ashyaa dhowr ah, suwar dhowr ah ayaa laga soo reebay. minhaa ashyaada waxaa ka mid a maa dakara almusannif,
musannifku waxyaabaha uu sheegay oo amthilooyinka ayaa ka mid a, oo maxay yihiin amthiladaas? Low sallaa, hadduu qofku tukado, khalfa man, qof gadaashii buu ku tukaday, yadunnuhu u malaynayo mutahharan, mid weyse qaba ayuu u malaynayaa, fa baana, waxaa caddaatay muxdithan, inuu yahay nin xadath qaba ayaa caddaatay oo weyse aan qabin. Faqul, waxaad tidhaahdaa tasixu salaatuhu, ninkaa ma'muumka ah salaadiisu way ansaxaysaa. Waalamru fiihi, arrinta maaragtay ku sugan ninkaa salaadiisu inay cad ay ansaxaysana mutadixun, waa arrin cad oo xaqiiqa oo la yaqaan oo waadixa weeye shareecada dhexdeeda. Awal, waxaan isku ogeyn wixii mala ah oo xaqiiqa ka daba timaado inuusan ictibaar lahayn. Hadda masaa'il waxaan helay qaacidada laga soo reebay oo mala ayaa xaqiiqa ka daba imanaysaa, markaasaan malihii ku camal falaynaa. Awal, aynu nidhi biduuni ictibaar oo bannaanka aan u tuurnay. Waxaa ka mid ah, imaam ayaad ku xidhatay, ninkaa imaamka adigu waxaad moodaysay inuu weyse qabaa moodaysay. Salaaddii markaad imaamkii ku xidhatay oo salaaddii aad tukateen oo asalaamu calaykum la yidhi, iyuu yidhi war anigu ma weyse qabin. Imaamku marka isaga weyse salaadiisi waxba kama jiraan, maxaa yeelay qaacidadan iyada ku dabaqaynaa, adhannu lbayin laa cibrata bidhanni lbayin khada'u. Ninkan wuxuu ismoodayay inuu weyse qabo, salaaddii markuu ka baxayna wuxuu ogaaday inuusan weyse qabin. Salaaddaa waxba kama jiraan, haddeeruu soo weysaysanayaa, salaad horu la imanayaa. Qoladii ka dambaysoo ma'muumiinta ahayd oo u haystay inuu ninkaani weyse qabo, haddana ogaaday inuusan weyse qabin, ayagana ma qaacidadan ku dabaqnaa? Maya iyaga lagu dabaqi maayo, waa mustathnaa min alqaacida. Iyagu ayagu waxaa la leeyahay malahoodaasay iskaga soconayaan oo ku caana maalayaan, oo maxaa iyaga malahooda loogu caanayo meel? Ayaga waxaan malaha ugu caana maalsiinay oo u siinay, wax dembi ah male iyagu, waxna ma aysan ilaawin. Amarkii la siiyeyna sidiisiibay u fuliyeen, khadaana iyaga kama dhicin. Khadaa qof kale ka dhacayna adiga in lagu dur saaro ma aha. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Ninkan marka gafkiisii isaga waa saarnay oo isagu isaga aadaya soo tukanaya soo weysiisanaya, laakiin annagu wax gafa ma lihin. Salaaddayadii waa tukannay, ninkan ku daba tukannay, daahir baan u haysannay, gadaal baan ka ogaannay. Laa yukallifu allahu nafsa ilaa wusaha, intaasiina awooddayadu ahayd. Marka dhinac markii loo fiiriyo waa mustathnaa min alqaacida, dhinaca kale marka loo fiiriyana adiladaa kale ayaa iyada ka soo reebaya. Walow ra'a rakban waqad tayammama fadanna macahum maa'an aw tawahama dalabuhu yubdilu tayammuma wa in yakun qad akhda'a tawahuma. Wuxuu yidhi mithaalka labaad oo mas'alada labaad oo iyadana mustathnaa min alqaacida ah, oo aan ku camal falayna dhanni ay caddaatay inuusan waxba ka jirin, low ra'aa, hadduu arko rakban, gaadiid ayuu arkay ama dhaan, si ay masaladu u dhadhanto waxaa iska tidhahdaa dhaan buu arkay biyo wada ama gaadiid buuba arkayba. Walxaal, qad tayammama, isagoo booraystay ayuu wuxuu arkay gaadiid. Fadanna, wuxuu maleeyey maa'an macahum, inay qoladan biyo sidaan ayuu maleeyey, wuxuu u maleeyey dadkan inay biyo wataan ayuu maleeyey. Aw amase tawahama, ama biyo ayuuba maleeyo, dhaandamangaalla ayuu arkay, ama saraab waxa la yidhaahdo oo indha sancaadka oo dadku ay biyaha moodayaan buu arkay, wahmi baa galo marka wixiibuu biyo u maleeyey. Dalabuhu, qofkaa inuu biyo raadiyo, waajibun, waajib weeye, qofkaa inuu biyo raadiyaa waa waajib. Wayabdulu tayammum, tayammumkiisiina waa burayaa. Wa in yakun, haba ahaado, qad akhda'a, mid gafay, attawahuma, tawahumkii uu sameeyey gafa ha ahaadee, ninkaa booraysigiina waa ka burayaa, inuu biyo raadiyana waa waajib waay. Mas'alada marka suuradeeda iyadana aan soo dhaweyno, qofku marka uu booraysto biyo la'aan darteedna uu booraystay, haddii uu biyo arko booraysigii waa ka burayaa, hadduu biyo maleeyana booraysigii waa ka burayaa, hadduu biyo tuhmana booraysigii waa ka burayaa. Awal, qaacidadeennu waxay ahayd haddaa wax malaysid oo wixii aad malaysay
aad ogaatid inuu khada' yahay waxba kuma yeelayso. ninkii isagoo marka boonaystay oo tayamum qaba ayuu wuxuu arkay gaadiid ku soo socda. gaadiidka waxaa muxtamal oo la malaynayaa inuu biyo wado ama dhaankiibaaba ku soo baxayba, wuxuu malaynayaa inay biyo wadaan. boonaysigiisii waa burayaa. haddii uu salaad ku jiray oo salaadu nooca bura ay ahaydna, salaada waa buraysaa, waa laga baxayaa, waxaana waajib ku noqonaysa inuu biyo raadiyo. ilaa alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. ninkaana weli biyo la'aan lama hubo, waa inuu biyo raadiyaa. qoladii gaadiidkii baa u yimid iyo dhaankii baa soo galay, waxay yidhahdeen wax biyo oo aan wadnaa ma jiraan. malihii marka uu maleeyey maxaa caddaatay inuu khada ahaaba caddaatay oo biyo la'aan meesha ay tahay wax biyo ah jirin. ama wuxuuba arkay saraab buu arkay, ama dhaan dabangaalle dadku waxay u yaqaanaan biyo waxaa moodid ishiisa. boonaysigii waa burayaa, maxaa yeelay biyuu arkay ninkii waa in la hubiyaa. waa la hubiyoo meeshii waxaa la ogaaday saraab buu ah, wax biyo oo ka jiraaba ma laha. boonaysigii waa buray, lama soo celinayo. marka labadaba waxaa dhacday maanta shay mala ah oo gadaal aan ka ogaanay xaqiiqadii wax jira inuusan ahayn, baa haddana wuxuu raad yeeshayoo ictibaar aan u yeelay oo boonaysigeennii buriyey. qaacidaduna waxay ahayd laa cibrata bidanni, wixii mala ah ictibaar ma leh, albayin khada'uhu, oo khadiisu uu cad yahay. waxaan leenahay waa mustathnaa min alqaacida. sababta keenaysa inuu mustathnaa min alqaacida noqdana, markiisii horeba dahaaradan daciif bay ahayd, weyse ma ahayn. haddii weyse ahaan lahaa isaga kuma burteen, laakiin boonaysigu markiisii horuu daciif ahaa. shayga daciifka ana adnaa shay hadduu ka hor yimaado meesha waa ka qaadayaa. marka xoogaaga yaroo shakigu otuhunku oo yimid baa isaga dhan meesha ka leexinaya oo burinaya. walow ra'aa, wuxuu yidhi rakban gaadiid hadduu arko, walxalqa tayamam, isagoo hore usii boonaystay, fadanna wuxuu maleeyey macahum iyaga macooda maa un biyo inuu yahay biyo la socdo, aw amase tawahama, ama biyo awoo tuhun baaba galoo meelahan agtiisu biyo ku maleeyey. dalabuhu ay dalabu lmaa waajibun calayhi, inuu biyo raadiyo horta waa waajib. wayabdulu tayamum, tayamumkiina waa ka burayaa. wa in yakun, haba ahaado, qad akhda'a, mid gafay, attawahuma, wuxuu malaynayay gaf baha noqotee. waxaytumaa khaadaba bitalaaqi zawjatahu walcabdi bilcitaaqi maca dhannihi gayruhumaa nufidama awqacahu tawahuman calayhima. waa mas'alada saddexaad oo mustathnaa min alqaacida ah. wuxuu yidhi waxaytumaa, markii ama meel kasta oo khaadaba uu kula hadlo, waxaytumaa markuu khaadaba la hadlo, zawjatahu, xaaskiisii ayuu la hadlay, bitalaaqi, furid buu kula hadlay oo wuxuu yidhi islaantiibu, wuxuu yidhi anta taaliqu, waan ku furay buu yidhi. walcabda, addoonkiisiina, bilcitqi, xorayn buu isagana kula hadlo, wuxuu yidhi addoonkii xor baa tahay. wa khaadaba alcabda bilictaaq, addoonkiina wuxuu kula hadlay oo uu ku yidhi xor baa tahay. maca dhannihi, isagoo malaynaya, gayruhumaa, islaantana wuxuu moodayay islaan kale oo xaaskiisii aan ahayn, addoonkana wuxuu u haystay addoon kale inuu yahay oo kiisii aan ahayn. nafada, waa fulayaa talaaqaas iyo cidqigaa labaduba, ama nufida, waa la fulinayaa labadoodaba. nafada, waa fulayaa maa awqacahu, talaaqii uu riday iyo cidqigii uu riday, labaduba waa fulayaan. tawahuman calayhima, ayadoo ay mala tahay oo wax la huba ahayn bay labaduba ku fulayaan. nin baa wuxuu sameeyey, waa masaa'ilka kaleoo mustathnaa min alqaacida ah, islaan ajnabi uu moodayo inay tahay xaaskiisii aan ahayn, buu ku yidhinaa waad furan tahay, xaaskiisiina uma malaynaya, islaan kale u haystaa. islaantii markuu yidhinaa waad furan tahay, mise waaba islaantiisiiba. marka islaantan la yidhi waa furan tahay, islaan ajnabi uu haystay, islaan ajnabi aana ma dhaco. laa dalaaqa ilaa fimaa tamlik, wax aadan mulkinin dalaaqiisu ma dhaco. laakiin qofkii xaqiiqadii waxay noqotay islaantiisii bay noqotay. awal qaacidadu waxay ahayd haddii wax adoo si moodaya si kale ay soo baxdo, in dhanniga uusan ictibaar lahayn ee xaqiiqada la qaadanayo. hadda maanta muctabar baa laga dhigayaa.
waa lagu camal falayaa dalaaqii maanta waa la fulinayaa. Awal waxaa la rabay dalaaqa inaan la fulinin, laakiin maanta waa la fulinayaa. Sida oo kale addoon oo addoon caadiya u haystoo kale buu yidhi xor baa tahay, mise addoonkiisii weeyeba dannigiisii marka gadaal waxaa ka caddaatay inuu khada ahaa qaacidada lagu camal faleen. Laakiin hadda waan ku camal falaynaa labada mas'alaba waxaasaa loo yeelayaa. wuxuu yihi rasuulku sal allahu calayhi wasalam, thalaathatun jidduhunna jidd wa hazluhunna haz, saddex arrimood haddaad dheeldheel ula timaadid iyo haddaad ukas ula timaadid iyo daacadnimo waa isku mid weeye, mar walba waa dhacaya alalaaq walictaaq waannikaax. haddaa adoo iska ciyaaraya tidhaahdi islaantaydi waa iga furan tahay, aad ciyaar baa ula jeeday, islaantaadu waa kaa furan tahay. haddaad adoo ula kac ule islaanteeda waa iga furan tahay, waa kaa furan tahay, waa isku mid. ama ukas ahow ama ula kac ahayna ahaanin, ciyaar ha kaa ahaato. maxaasaa loo yeelayaa? hadda mar reer dhan in la dumiya wax lagu ciyaara horta ma idin la tahay? reer dhan oo la duminaya ciyaar ma idin la tahay? waa maya. marka maadaama oo reerka in lagu ciyaaro wax sharcigu ogol yahay aysan ahayn, edabdarradaasi saysan u dhicin, waxaa la yidhi afkiisa ninkii ka soo baxdo horaa laga fulinayaa, loo celin maayo. waxaa la rabaa in la isxakameeyo oo qofku uusan tallaabo edabdarro a qaadin. addoommada iyagana sida oo kale waaye, asalku qofka bini aadamka inaan la addoonsan waaye oo xor yahay. laakiin ciqaab lagu ciqaabayo markay islaamnimadii diideen baa addoommo laga dhigay. haddiiba marka islaamkii uu qofkii uu soo galo, qofka addoonkaa in la xoreeyo waddo kastoo loo soo maraba islaamku waa rabaa. si kastaba ha u dhacdee, haddii wuxuun afkaaga laga helo horaa laga fulinayaa, ilaan waddo loo soo maraa markii horeba loo baahnaayo. haddii marka ukas uu kaaga yimaado iyo haddii uu kaaga yimaado adoo ciyaaraya, labadaba afkaaga hadday ka soo baxdo, qofkan xor waaye. maxaa yeelay asalku xornimay ahayd, adiga waxaa ku haysatay hadda waxay ahayd waxaan asal ahayn. haddiiba marka lagaa helo xoogaa yaro fursada, waa lagaaga faa'iidaysanayaa. marka labadan qolaba sababta loo diidayo waxa weeye, danta laleeyahay waxa weeye albaab kalaa la rabaa in lagu xidho, albaab kale ayaa la rabaa. haddana waxaa iska badan, nin baa ku imanaya wuxuu ku leeyahay saddex jeer baan mid walba islaantii furay, hadda qiilmayii hadhanyahay. maxaa qiil ku hadhan sheekh? saddex jeer baa waad furtay be, maxaa saddex u furaysay adiga? xaggee qiilka lagugu hayaa? waxaa lagu diidan yahay adoo ciyaar ciyaar u yidhi baa lagu leeyahay waa kaa soconaysa, wax kugu soo noqonayana male. waxaratun mahmaa yada wadannaha zawjatu lqinnati ay fainnaha tactadu qur'ayni cala lmusaxixi kadaaka cagsuhu cala lmurajaxi. waa mithaalkii afraad. wuxuu yidhi masaa'ilka mustatna min alqaacida waxaa ka mid a xoratun, qof xor ah, mahmaa yada, haddii uu si khalada qofkaa ugu tago, walxaal dannahaa uu maleeyey zawjata, isagoo moodaya xaaskiisii inay tahay alqiniya ee addoonta ahayd, islaantiisii addoonta ahayd buu u haystaa. fa innahaa addoontaasi tactaddu waxay ciddo tirsanaysaa, ee xorradan u jeedaa, qur'ayni laba xayd ayay ciddo tirsanaysaa, cala almusaxaxi qowlka la saxiix yeelay. kadaaka waxaa la mid a cagsu, qowlka cagsigiisa ayaa la mid ah, oo haddii uu addoon buu u tegay isagoo moodaya islaantiisii oo xor ah, cala almurajaxi sida raajixa ah. wuxuu yidhi sheekhu raximahullah, mithaalka afraad, haddii uu ninku si shuhbaa oo khalad ah ayuu wuxuu u tegay islaan, islaantu u tegayna waa qof xor ah oo ajnebi ah weeye, laakiin isagu wuxuu moodayey addoon isaga ku mehersan buu u haystay oo xalaal ah. islaantii ajnebiga ahayd ee xorta ahayd yuu u tegey isagoo u malaynaya addoontiisii ku mehersanayd. markuu u tegey kadib yaa wuxuu ogaaday inaysan addoontiisii ahayn ku mehersanayd. hore waxaa u soo qaadanay laa cibrata bidanni albayani khada'u, wixii male ah haddaan gadaal ku ogaano khada inuu yahay waxay ictibaara male. taa macnaheedu qofkan xorta ah waxay ciddo tirsanaysaa saddex qur'i, saasay ahaan lahayd. laakiin waa mustatnaa min alqaacida qowlka raajixa cinda shaaficiyo, waxaa la yidhi qofkan xorta ah addoontu intay ciddo tirsanaysay oo laba xayd ah bay ciddo tirsanaysaa. waxaa la mid a cagsigeeda, addoon buu u tegey, addoontana wuxuu moodayey
islaantiisii oo xor ahayd buu u haystay. Kadib baa waxaa la ogaaday addoon alla inay tahay. Addoontii marka maadaama addoon la ogaaday, dannigii hore ictibaar ma lahayn. Laakiin qaacidadan waa mustatnaa, masaladan min alqaacida. Qofkan xorta ah iyadana maanta waxaa laga rabaa addoontan baan u jeedaa saddex qur'ii bay iyaduna ciddo tirsanaysaa. Maxaa yeelay dannigii ayaan ku camal falaynaa oon fulinaynaa. Afartan marka qaacidaba waa mustatnaa min alqaacida, waa masaa'il laga soo reebay, adilo kalena looga soo reebay. Wuxuratun wuxuu yidhi qof xor ah mahmaa yadaa, haddii uu tago wadannaha uu maleeya zawjatahu, walxaal dannaha uu maleeya zawjatah, zawjadiisii alqiniya addoonta ahayd, fa innahaa addoontaasi ama qofka xorrada ah tactaddu waxay ciddo tirsanaysaa qur'ayni, laba caado ayay tirsanaysaa, cala almusaxaxi sidaa la saxiix yeelay. Kadaaka waxaa la mid a cagsu, haddii laysdaba mariyo, cala almurajaxi sida murajaxa ah. Alqaacida alraabicatu waalhalaathuun, qaacidada soddon iyo afaraad, alishtiqaalu bigayri almaqsuud, wax maqsuuda oo shaygii loo baahnaa aan ahayn in lagu mashquulo. Icraadun waa jeedsasho, can ilmaqsuudi shaygii loo baahnaa laga jeedsado. Wa thalaathun taliihaa, iyo saddex qaacido oo qaacidadan soo raaca. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah, qaacidada soddon iyo afraad waxaa la yidhahdaa alishtiqaal bigayri almaqsuud icraadun can ilmaqsuud, qofku inuu ku mashquulo shay aan maqsuud ahayn oo shaygii loo baahnaa oo danta laga lahaa aan ahayn, ee wax kale oo aan dan laga lahayn inuu ku mashquulo, waxay tusinaysaa arrintaasi oo ay daliil u tahay shaygii loo baahnaa qofkan inuu ka jeedsaday. Saa darteed xukunkii iyo axkaamtii uu lahaa ayaa dhacaysa. Qala nadiimu raximahu llah, walishtiqaalu bisiwi almaqsuudi qad qaluu can ilmaqsuudi icraadan yucad. Wuxuu yidhi sheekhu raximahu llah naadimka ah, wayucaddu waxaa lagu tiriyaa alishtiqaalu qofku inuu ku mashquulo bisiwi almaqsuud, maqsuudka waxaan ahayn. Ama waxaa tidhaha waqad qaaluu, waxay yidhaahdeen culimmadu, yucaddu waxaa lagu tiriyaa alishtiqaalu qofku inuu ku mashquulo bisiwa almaqsuud, maqsuudka waxaan ahayn, icraadan jeedsasho ayaa lagu tiriyaa, can ilmaqsuudi maqsuudka lagu maaragtay laga jeedsado. Icraadan marka waxaan ka dhignay mafcuul yucad oo gadaal ku jirta. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah, culimmada islaamku qad qaaluu, waxay yidhaahdeen yucaddu waxaa lagu tiriyaa alishtiqaal qofku inuu ku mashquulo bisiwa almaqsuud, shay aan maqsuud ahayn, icraadan baa lagu tiriyaa jeedsasho calil maqsuudii laga jeedsaday. Amtiladiisa waxaa ka mid a, qof ayaa wuxuu ku dhaartay inuu masaajidka uu ka baxayo, marka maqsuudkiisu muxuu ahaa inuu iridaa ka baxo, masaajidka ka baxo, saasaa maqsuud ahayd. ninkii marka masaajidka inuu ka baxayo ku dhaartay, wuxuuba iska galayba salaada sunni iyo hawlo kale iyo qur'aan la akhrisanayo iyo hawlo kaleba iska galayba, shaygii maqsuudka ahaa in la baxo ahaayo ku dhaartay ma uusan samayn. ninka waxaa la ictibaarinayaa inuu wixii uu ku dhaartay uu ka jeedsaday oo uusan dan ka gelin. saa darteed qofkaasi waa dambaabaya, dhaartaa uu galay uu ku dambaabayaa. laakiin haddii uu ku dhaarto masaajidka inuu ka baxayo, markuu dhaartayna wuxuu sameeyey kitaabtii u taallay masaajidka ayuu ka urursaday, kabihii oo shelfiska u saarnaana ayagana wuu soo qaatay oo wuu soo urursaday, kadibna alaabtiisii markuu isku dubaritay buu baxay. ninkaas ma waxaa la leeyahay waa dambaabayaa oo maqsuudkii waa ka jeedsaday? maya, intaa wasaa'il baa la dhahaa, waa waxyaaba loo baahnaa bay ahayd. maa laa yutraku alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. marka waxyaabaha waddadaad sii mari lahayd, mar haddaad masaajidka ka baxaysa, kabahaagii inaad qaadato waa u baahan tahay,
alaabtaadi masaajidka kaa taalla inaad qaadato waa u baahan tahay. waxyaabahan oo dhan marka waxa weeyaan waxyaabo baahiya oo laabudda ah oo shayga aan la xidhiidha bixitaanka ay la xidhiidhaan. kan marka icraad aan lama yidhaahdo. wuxuu kaloo ku dhaartay inuu alaabtan guriga taalla inuu alaabti ka saarayo guriga buu ku dhaartay. alaabtii marka guriga oo ka taallay ma uusan alaabtii u dhaqaaqine uu iska seexdayba. war maxaa dhacay waqtigan oo kale waxba lama saaray xilli kulul waaye. icraad can ilmaqsuud baa la yidhahdaa, waa dambaabayaa ninkaas. laakiin wuxuu sameeyey markii uu dhaartay alaabtii inuu guriga ka saaray wuxuu raadiyey baabuurkii ama kaaryoonihii uu ku qaadi lahaa ama dadkii alaabta xamaalintii buu raadiyey. icraad lama yidhahdo midka, maxaa yeelay dantii iyo maqsuudkii lalahaa buu weli ku dhex jiraa. waxaa ka mid ah amtiladiisa shufcada waa shay sharcigu uu ogol yahay. qofkii aad guriga isku leedihiin hadduu qaybtiisii gato, qaybtiisa lacag baad u celinaysaa adaana qaadanaya. waana xukun qahri ah oo sharcigu inoo ogolaaday. marka ninkii markuu qaybtiisii gatay iyo u yimid meeshii la rabay inuu yidhaahdo imisaad guriga siisatay intaa hoo lacagtaadii guriga ana shufco u qaatee, iyo wuxuu yidhi guriga kaale qiimihiisu qaali miyaa, ma raqiis baa, wallaahi waxaa ku gatay qaali buu ahaa, wax la geli kara ma aha. howlahaasuu galay, dantii laga lahaa waa dhacay, shufcadii waa dhaaftay. shufcada deg deg baa la rabay in loola yimaado, sheekooyin kale oo aan looba baahnayn buu iska galayba. ayi shay oo marka axkaamta oo xukunkaale saasuu la mid yahay. wuxuu yihi waalishtiqaal, wuxuu yihi yucaddu waxaati waqad qaalu culimmadu waxay yidhahdeen yucaddu waxaa lagu tiriyaa alishtiqaalu bisawa almaqsuud, shayga aan maqsuudka ahayn in lagu mashquulo icraadan jeedsata can ilmaqsuud. alqaacida alkhaamisa wathalaathuun, qaacidada soddon iyo shanaad, laa yunkaru almukhtalafu fiihi, waxaa laysku khilaafsan yahay layskuma inkiro. wainamaa yunkar, waxaa la ysku inkiraa almujmacu calayhi, waxaa laysku waafaqsan yahay. qaacidadan waxay leedahay shaygu haddii uu mukhtalaf yahay waa shay oo aaraa iyo ijtihaad uu geli karo. mar hadduu ijtihaad geli karana iyo ra'yina, hadda ra'yina ra'yi kama xoog badna, ijtihaadna ijtihaad kama xoog badna. saas darteed inaad tidhaahdid aniga ra'yigayga ra'yi aanayn ma dhihi kartid waa khalad waaye, arrintaa qofkaa ku inkirtid. wixii marka aan isku khilaafno oo aaraadeenna ah layskuma inkiro, mana la ysku qabsado. laakiin wax culimmada islaamka oo dhan ku ijmaaceen inuu xukunkiisu sidaa yahay, inaad shaygii adigu khilaaftid oo ra'yi kii ka duwan aad la timaadid waa lagugu inkiraya, waana lagugu diidaya. maxaa yeelay waxaa la leeyahay ijmaaculumma ayaad khilaaftay. qaacidadan asal waxaa u ah qowluhu tacaala waman yushaaqiq الrasuula min bacdi ma tabayana lahu اlhuda wayattabic غayra sabiili اlmu'miniin nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam. qaybtaa waxay daliil u tahay shayga mujmaca haddii aad khilaaftid inaad munkar ku jirtid oo lagugu qabsanayo, maxaa yeelay alla subxaanahu wa tacaala غayra sabiili اlmu'miniin, mu'miniintu waddadii ay mareen wadda aan ahayn qofkii mara. qofkaa alla wuxuu sheegay inuu qofkaas uu leeyahay ciqaab, in qofkaa lala dagaalamayo laguna nacayo arrintaa, cadaab iyo ciqaabna ay ka laasimayaan. nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannam, waciid baa la siiyey, soo ma jeedin. waa munkar marka, shay mujmaca inaad khilaaftid waa munkar. wuxuu kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, man shadda shadda fi nnaar, qofkii keligii meel ka mara ummadda naartu isaguna keligii ku noqonayaa. marka adiladaas oo dhan maxay caddaynaysaa shay mujmaca inaad khilaaftid lama ogola. amaa arrimaha mukhtalafka ah oo wajhatu nadarka loo baahan yahay, arrimahaas iyaga wax dhiba ma leh. maxaa yeelay rasuulka sala allahu calayhi wasalam dagaalkii beder markii la gelayay meel ayuu ciidanka dejiyey oo fadhiistay, halkan wuxuu yidhi difaaxa laga galo. miqdaad ayaa u yimid, wuxuu rasuul allow hawshaani ma ra'yi adiga aad gaadhayba oo xeelad dagaal baa sidan u yeelaysaa, mise waa waxyi ilaahay kugu soo dejiyey oo lagama noqon karo? maya wuxuu yidhi waa ra'yi iyo xeelad dagaal baan sidan u yeelayaa, wax waxyi oo igu soo degay ma leh. haddii wuxuu ra'yi yahay
meeshaan aad dadka fadhiisatay meel macquula maaha, inaga kicib wey, ma fadhiisanayne, oo xaggeen tegaynaa? Wuxuu yidhi ceelka meesha waddada looga soo arooro, waddadaasaan fadhiisanaynaa, biyihii baan inagu haysanaynaa oo biyahaan ka cabaynaa, nimanka inala dagaalamayaan oon baan ku dilaynaa. Markii horena rasuulku sala allahu calayhi wasalam ceelka dhinaca soke ayuu ka degay. Taa macnaheedu waxa weeye ceelkii labada qolo waa u dhexeeya, labada qoloba waa ka ooman yihiin, qoladii xoog badan ba hadba soo gaadhaysa. Miqdaad wuxuu soo kordhiyey ra'yi ah ceelka inagu aan degno, difaaca aynu ka xidhanno ceelka dhinacyadiisa, annagii biyihii baan cabaynaa, nimankiina waa ooman yihiin, dagaalna waa ku jiraan, marka dagaal kuma jiri karaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ra'yigiisii waa ka noqday, ra'yigii wuxuu qaatay miqdaad, maxaa yeelay hawshu ra'yi bay ahayd iyo ijtihaad. Sidoo kale cumar ibnu khadaab radiallahu canhu ayaa xilligiisii zayd ibnu thaabit iyo cali ibn abi aalib ayuu xukun u diray, wuxuu yidhi qadiyadan idinku xukuma. Ninkii qadiyadii loo xukumayay ayaa soo maray, warwaran buu yidhi maxaa hawshii ku dhammaatay, sidaa iyo sidaasaa loo xukumay buu yidhi hawshii. Markaasuu cumar ibnu khadaab, anigu haddii xukunka layii dhiibi lahaa sidaas maana u xukumeen, anigu sidaasaan u xukumi lahaa. ninkii wuxuu yidhi haddaa adaaba amiirulmuuminiin ahee, hawsha adaa iska lehee, ra'yigaaga maa dadka ku xukuntid, nimankaa warkooda intay iga dhaaftay. wuxuu ku yidhi marka cumar ibnu khadaab, haddii aayad qur-aana ay jiri lahayd oo ay khilaafeen, ama xadiid rasuulku uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam oo ay khilaafeen, asaga ayaan wax ku xukumi lahaa. laakiin hadda waxa meesha yaalla waa ra'yi buu yidhi, aniguna ra'yi baan qabaa, iyaguna ra'yi bay qabaan, waa ra'yu mushtarak, ra'yigana waa la wadaagaa, ninna ninka kale ra'yigiisu ma dheera. idan adiladaas waxay kulligeed wada tusinaysaa masaladu hadday tahay masale mujmaca, khilaaf lama ogola, waana lagu qabsanayaa. haddii kitaabkii ilaahay iyo sunnihii xadiidkii rasuulka ay khilaaftiinna, iyadana khilaaf lama ogola, waa lagu qabsanayaa. laakiin daliilku hadduu yahay daliil madnuun ah oo maqduuc aan ahayn, ijtihaad iyo ra'yina uu geli karo, hadda ra'yi ra'yi kama xoog badna, marka lagugu inkiri maayo. wuxuu yidhi marka naadimku raximahullah, qaaluu culimmadii waxay yidhaahdeen, walaysa yunkaru lmukhtalafu fiihi, shayga mukhtalafu fiihiga ma la ysku inkaro, la yskuma qabsado. masaa'ilku hadday yihiin masaa'il khilaafi ah, haddaad aragtid qof jaqjaq dadka kala soo hortaagan, qofkaa fiqi xumaa haysa, maxaa yeelay masaladan ilaa cahdigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam buu khilaafkeedii soo taagnaa, haddeerna lama dhammayn karo. hadalka iyo jaqjaqda meeshaan lagula imanayo dadka in la wareeriyo keliya loo baahan yahay. walaakin wuxuu yidhi yunkar, waxaa la diidi karaa oo qofka lagu qabsan karaa, almu'talaf, waa shayga la isugu dunmo oo la isku waafaqsan yahay. acni waxaan uga jeedaa buu yidhi mu'talafka, alladii shayga waxaan ula jeedaa, saara calayhi mujmaca, shayga mid lagu ijmaacsan yahay noqday, kaa ayaan ula jeedaa mu'talafka. wuxuu yidhi sheekhu raximahullah, culimmadii islaamku waxay yidhaahdeen laysa yunkaru lmukhtalafu fiihi, shay mukhtalafu fiihi ah, qofkii la yimaada munkar baad la timid lama yidhaahdo laguma qabsado, laakiin yunkar almu'talaf, laakiin waxaa la ysku qabsanayaa shay mujmaca oo dadka dhan isku waafaqsan yihiin, haddaad khilaaftid waa laguu qabsanayaa. mu'talafku marka waa lafdi qariib ah, lafdigii wara waa inuu kuu fasiro. acni wuxuu yidhi mu'talafka waxaan uga jeedaa alladii saara calayhi mujmaca, midka culimmada ay ku ijmaaceen kaa ayaa loola jeedaa. mu'talafka waxaa isu soo dunmay oo laysugu yimaadaa la dhahaa. wastuhniyad ashyaa, inta aynan waxyaabaha laga soo reebay aynan gaadhin, amhiladii ayaan marka waxyaabaha mukhtalafka ah oo la isku qabsan karo. nin ayaa wuxuu sameeyey xaaskiisii ayuu salaamay, xaaskiisii markuu salaamo haddana salaadiisii hore ka galay, waana weyse qabay. ninkii baa waxaa war salaadii kaama ansixin, orana dhaaf, dhagaha laga raacay. ninkii wuxuu yidhi sheekh, see wax kaa yahay, laa yunkaru lmukhtalafu fiihi wainamaa yunkaru lmujmacu calayhi, waxa mukhtalafkaa dadka laguma qabsado, waxaa la isku qabsadaa wixii mujmaca, masaladu waa masale khilaafi ah. haweentu ma jebinaysaa weysada mise ma jebiso, waa masale khilaafiya. waxaa isku khilaafay saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaa isku khilaafay a'imadii ka dambaysay, ilaa yowmunaa buu khilaafkii taagan yahay.
adiga marka ma soo afjari kartid. Haddaa aniga aan ku qancay inayna haweentu weysada iga jabinaynin, ha igu qabsanin. Haddaa adigu ku qancday inay kaa jabinayso, ma kugu qabsanayo. Mid kale la shaboodo, salaadii subaxa uu dadkii tukiyey, markaasuu qunuud ku tukiyey dadkii, allahumma ahdina fiiman hadayt. Marka wiil yaroon waxba ogeyn baa soo booda, wuxuu yidhi warrinkan waalan muxuu ahaa qunuudka iyo wuxuu la ordayo. Sheekh qunuud looma baahna sheekh, salaadda dadka miyaa ka burinaysaa? Rukni waan ka baxnay, rukni kale la rabay in la galo, adiguna hadda hal saac baa taaganta. Maya sheekh, arrinta saa moodaysa ma aha. Mas'aladu waa mas'ala khilaafi ah. Haddaan ku qancay inaan qunuud la imaado xaq baan u leeyahay, haddaan ku qancay inaan qunuudinna xaq baan u leeyahay. Maxaa yeelay waa masaa'il khilaafi ah. Qofkuna markii uu masaa'ilkan khilaafiga ah uu culimmada aaraadooda iyo adiladooda dhagaysto, wixii uu ku qanco inuu ku camal falo waa loo ogol yahay. Marka layskuma khilaaf sheekh, layskuma qabsado. Taasi waa masaalantahay. Kuwa xoogaa yar yar oo waay aan sunna ah oo aan looba baahnayn, xataa haddii laga tago xataa dhib ma leh. Baa waxaa arkaysaa laba toorey isula soo baxaya, oo toorreyda maxaa la isula soo baxayaa? Faatixada markii la akhrinayey ma uusan bisinkii akhrinine, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu ka bilaabay. Wuxuu rabaa marka in bismillaahi raxmaan raxiim la bilaabo. Mid kalena wuxuu leeyahay faatixada markuu akhrinayo bismillaahi raxmaan raxiim buu ku bilaabay, alxamdu lilaahi kama bilaabin. Labadoodii toorrey bay isu haystaan, masaajidkii lagu kala celinaya. Sheekh, waxa la isku qabsada maba ahaba. In bisinka kor loo qaado waa shay sunna ah waaye. Ukas haddaa uga tegtid, ukas oo aadan bisinkii kor u qaadin oo aada hoos isaga akhrisatid, oo alxamdu lilah xataa aadan kor u qaadin faatixadii dhan aada hoos isaga akhrisatid, wax lagaaga baahan yahay ma jiraan. Salaadaaduna waa saxiix, ajirkaagu waa kaamil, wax dhiba ma leh. Waxa kaa maqan waa fadiila iyo maziye waaye bas. Markaasaa laba nin halkaa lagu kala jiidaya, waa fiqi xumo weeye waxaas. Shareecadu waa waasic waaye, ilaahay waa waasic ka dhigay. Waxa marka uu leeyahay masaa'ilku mar hadday nooca yihiin looma baahna marka khilaaf inaa keentid. Ayi marka mas'alo oo mukhtalaf ah albaabkaasi soo gelaysaan. Masaa'ilka qayb baa laga soo reebayaa, khilaafkooda la isku qabsanaya. Sheekhu isagaa inoo sheegaya wastuthniyadu waxaa laga soo reebay ashyaa-un, masaa'il baa laga soo reebay oo mimaa kiina afaracu, culimmadu ay furuuc maaragtay ay masaaladan ka farciyeen oo kasii maaragtay farcantay. Masaa'il dhowr ah oo qaacidada laga soo reebay ayaa jirta oo mas'alo khilaafi ah lagugu qabsanayo. Waa goorma marka yunkaru fimaa amru maa fiihi ikhtulif wadaaka xayu almadhhab aladii wusif yabcudu ma'khadan bixayu yanqudu kadaaka aladii taraafaca id yacridu fiihi lixaakimin fabiladii ictaqad yakuunu xukmuhu kaman caqad. Wuxuu yidhi masaa'ilka mustatnaa waxaa ka mid ah saddex mas'alo. Saddexdaa mas'alo waxaa ka mid a mas'alada koowaad wastuthniyad ashyaa-un, ashyaabaa laga soo reebay oo mimaa furica, mas'aladan wixii ka farcamay ah, yunkaru fiiha, masaa'ilka qofka waa lagu inkirayaa oo waa lagu qabsanayaa, amru maa ikhtulifa fiih, arrimihii la isku khilaafay ayaa qofka lagu inkirayaa oo lagu qabsanayaa. Waxaa la leeyahay sheekh, khilaafkan lama ogola, jooji warkan baa la leeyahay. Wadaaka amhiladii buu ku bilaabay. Wadaaka arrintaas, yacni mas'alada koowaad, waa xaytu meel oo almadhab, qofku madhabkii uu qaatay, alladii madhabkaasoo wusifa, madhabka la sifeeyey oo qofkaani uu ku tegay oo uu ku dhaqmayo, yabcudu uu fogaanayo ma'khadan, meesha laga soo qaatay meel aada u fog waaye, bixaytu meel oo yunqad, la burinayo madhabkaas. Wuxuu yidhi qodobka koowaad marka khilaafka masaa'ilka khilaafiga la isku qabsanayo waa haddii qofka ku khilaafaya daliilka uu la imanayo daliil aad ay u fogtahay tahay in wax laga fahmaba, meel buu rabaa inuu wax ku luuqluuqaan waxba geli karin, ama ma ahe daliil daciif ah oo waahi ah oon muctabar ahayn buu sitaa. Kaasoo kale khilaaf macna le ma aha, khilaafna lama yidhaahdo, albaabkaa laga tuurayaa. Tusaale ahaan amtiladiisa waxaa ka mid a nin ayaad alaab ka daynsatay gabadh marka addoona oo adigu aad lahayd, yaa waxaad tidhi rahan u sii hayso gabadhaan inta daynta aan kaaga keenayo, gabadhaan ha kula sii joogto.
gabadhii buu wuxuu yidhi waa addoontaydii mulku yamiin baan ugu tegayaa, xaas baan ka dhiganayaa. ninkaas waxa weeye waa alxaday, xaddaa laga oogayaa, maxaa yeele waxa uu la yimid wax aada u liita weeye, waa madhab sakhiifa waay. wa in kaana dad ajilla ah oo culimo ah sida cataa ibnu rabax oo kale ayaa madhabkaa qaba, laakiin haddana maakhridkiisa ayaa aada u fog. in gabadhii addoonta ahayd oo adigu aad iska lahayd oo aad tidhi intaan kaaga keenaya dayntaadii has kula sii joogto, inuu yidhaahdo addoon aan leeyahay weeyo xaas ka dhigto, wax aada u fog weeye arrintaas. saa darteed khilaafkaasi muctabar ma aha, qaadiguna xukunkaa waa burinayaa, isagana waa lagu khilaafka waa lagu qabsanayaa. waxaa la mid a oo kale nikaaxulmutca, nin baa wuxuu sameeyey gabadh buu yidhi shan beri baan isqabaynaa, magaaladu gabadh ka helay, wuxuu yidhi shan beri baan magaalada joogayaa, shantaa beri baan isqabaynaa oo ismeersanaynaa, shantaa beri markay dhammaatana waa isfuraynaa. arrintaana qolada shiicada ayaa qabta oo waa madhab jiray weeye. ibnu cabaas baa horay qowlkaa u qabay, laakiin waa ka noqday. waxaa la leeyahay sheekh, warka aad la timid war aada u liitan weeye, axaadiista saxiixa ayuuna ka soo horjeedaa, ijmaacul ummana waa khilaafsan yahay. saa darteed wax muctabara ma aha khilaafkaagaas, xukunkaagana waa la burinayaa, gabadhii adigana waa laydinkala caydhinayaa. amhilada iyo wixii la mid ah wuxuu yidhi waxa weeye khilaafka waa khilaaf madhabkaas uu fog yahay, ma akhadka meesha laga soo qaatay meel aada u gaabanay tahay. kada waxaa sida oo kale la mid ah alladii kaasoo kada waxaa la mid ah alladii taraafac, kii wuxuu yidhi isagana xukunka kor yeelay. nusqooyinka qaarkood waxay leeyihiin ladda taraafuci, taasaana xoogaa ka macaan. kada waxaa la mid a ladda taraafuci, markii xukun laysla kor yeelo oo qaadiga loo kor yeelo oo xukunka qaadiga loo bandhigo. haddii aan idhahna alladii taraafacana, waxay noqonaysaa kada waxaa la mid a alladii kii taraafaca can maca shakhsin aakhar, isagii qof kale ayaa qaadiga xukunkii u bandhigtay. id wakhti ayuu la mid yahay yucradu fiihi, xukunkiisa loo bandhigaya lixaakimin xaakim, taraafaca wuxuu dhacay markii uu xukunkiisii iyo qadiyadiisii uu nin xaakima u bandhigayay. fayakuunu wuxuu ahaanayaa xukmuhu, ninkaa xukunkiisu, biladii kii baa lagu xukumayaa, ictiqadahu alxaakimu, xaakimku wuxuu ictiqaadiyey kaasaa lagu xukumayaa. wuxuu yidhi masalada labaad oo mustathna min alqaacida, haddii qola ay isqabsadaan oo qoladii xukunkii markuu dhaco xaakim kale xukunkii loola tago, xaakinkaa kale wuxuu samaynayaa waxa uu aaminsan yahay ayuu ku xukumayaa, waa haddii uu yahay maakhadkiisu daciif. tusaale ahaan, nin oo xanafi ah ayaa wuxuu cabay bahalkii la yahay nabiid. nabiidku marka waa muskir oo nooc khamrada ka mida waay, laakiin xanafiyadu waxay qabaan hadduu yar yahay wax dhiba ma leh. nabiid buu cabay, kadibna ninkii baa la soo qabtay, maxkamadda ayaa la geeyey. maxkamadda qaadi shaaficiga joogay oo aaminsan inay khamro tahay, qaadigii shaaficiga ahaa wuxuu ku xukumay ninkan in la garaaco oo xad laga oogo, maxaa yeelay daliilka iyo maakhadka uu qaadanayo ayaa daciif ah oo wuxuu ka soo horjeedaa nas sharci ah. rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kullu muskirin khamrun, wax kasta oo qofka madaxiisa daboola oo wareeriya waa khamri weeye, wa kullu khamrin xaraam, khamro kastaana waa xaaraan. marka shaygaana waa la hubaa inuu muskir yahay, idan waxa weeye isaguna khamro waay. waxaa kaloo rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa askara kathiiruhu faqaliiluhu xaraam, shayga intiisa badan ay wareerinayso, xoogaa yaroo kaba haddaa ka taabatid oo waxba wareerinaynin, xaaraam weeye iyaduna. marka nusuustaasuu ninkan khilaafsan yahay, xadiiska ay deliishanayaan iyo aharta ay la yimaadeenna waa daciif weeye labaduba, maadaama maakhadkooda uu daciif yahay, qaadiga markii loo bandhigo xukunkooda waa burinayaa, ictiqaadkiisuna ku xukumayaa. waa mas'ala labada mustathna min alqaacida ah. kada waxaa la mid a alladii ladda taraafucin, markii qaadiga loo kor yeelay, alladii wusif, sheegaan soo sheegnay, fiihi lixaakimin, xaakim ayaa loo kor yeelayaa,
فيحكم وحو حاكم كاس حكوميا أما فيكون حكمه حكم قضية وحو نقونيا بالذي اعتقد حاكم وحو آمن سنة كما قد انعقد سيده هوري وقوق انتمي يعني حكم سوى كأنما وحو لم ذي سوى هوري حكم كانوا فليين مسألة الرباط وحيث وحو للمنكر فيه كان حق كالزوج ففهم بالبيانة وحال لم ذي وحو لمسألة الصدحات ومستثنى من القاعدة حيث ميل أو كان أي وجد حق حق أيال لهلي أو للمنكر نينك وحين كرسنبا حقه لي فيه أي في هذه القضية قضية كلا يعد نعضي قضية دان مختلف كا قفك أو منكر كا أو ديدان قضية دا حقوق أي كليه هاي مياش حق بأو وجرة ما دام مرك صاحب الحق ويهي تدخل إنه سمعي أي اللو أقول يهي كزوج وياسك بالشيخ مثالي وابنن أنكر على زوجته حاس كسي يكون كري مسألة خلافية ففهم فهم البيان التبيين وحيابها عدين فهم تصالح ذو حوية وحن صوش يقني حنفية ذيني أقول يهين إن لعب وبهلك إلى نبيتك قبر حنفية ذو مركب قرسة ذي قبر دي مركب قرسة ذي بهلك نبيتك أبي عبيسة مانو والبا عيالك سنوا برايسة مسكر بمانو والبا عبيان نكالا ننشافعيا ويا أما مالكي أما حنبلي ومو أقول وحان حق بقول يا إنه إسلام تلي أنا ورك هذا وضع معقول مية تشج عروت هذا أنا جينا مانو بمسكرات يا بلاي إيجاز يسمي يلي أما إسلام دي مية ذو قوا وحنا يدا واستجاب بنا أنت أكتر وحب الله معها حق بقول يا إنه كتشج يا دنا وحلا مدة جوار أو قات كأمين سن إنه بنا يهي أي واحد يقول سيدنا أمسين إنه سقاطك بنانين قولك صح لا أنا واكاوي إنه سقاطك بنانين حق حوله أي مركب مسألة خلاف يلا إنه نك جوردان ويا تشويش وركان محايا لي قات كأن عيال كي جبرت رالي أنا كميه حاس كي وإنه عنان رالي كميه حق بو مركب أولي هاي إنه تشويش محايا لحاس كيس حقوق بكله هاي حقوق أنا وحكم إذا إنا إلى لس حقوق ذا زوجين مديسة وحكم إذا إنا سر مخدرات يبلاي جلين وحيث ميل أو للمنكر قفك وحينكر يا فيه في هذا الأمر قد يدان كان حق حق كل هذا كذاك أيضنا تاشو كلوي كزوج وابن زوج أو أنكر بزوجته حاسك سكو إنكري ففهم فهم البيانة عدين تعرنت أن فهم القاعدة 36 قاعدة الصدن هي اللحاد يدخل القوي على الضعيف إلى العكس شيء أو قوي جاء شيء ضعيف كا ولا لحق لينكرا لكن شيء ضعيفة ميت قوي ألا ما لحق لينكرا مسائل كان شافية ذا يا خاص لا وحلو ويدخل القوي على الضعيف شيء قوي جاء ضعيف كا يلحق ليا قد قالوا سداسين علماء جدهذين ولا عكس عكس كان لما أقول فحقق هو بما ورد وحصو أروري أمثل ليس وحكم إذا قفك يسوى عمره حدن أيا وحو قوان صدي إنو عمره دي سي حج سود حقليو وهو برنان تيارين تاس هل كان مركو كسي تغيي تماتو عيو نيستي أو مركي حرم كاللتغو إنو نيف أري أيا هولها اسكب بحيا أو اسك حلالو حق مركو تغيي وحوغا خرشات كي يلعك تبا يراتي نيف أري العيو قويس ماهيس وحو ين مركه قيران باو بدلايا وحي قبا حجكي عمره واس دح جلينيا ولا اوغول يحي لكن قفكي حجكي خيداي انو عمره غدال كغه سو درو لوما اوغلا سببتنا رسولك صلى الله عليه وسلم اي عائشه اوغلااداي في حجه الوداع قاعده تضواتن ان تضوي صدانات يغتفر في الوسائل ما لا يغتفر في المقاصد مركه ميل وسيله او سي سوتيد مقصد كأو سعوت الوحان مركو هرال أغلادين باو الدوين كالاسي مرايا الأغلانيا وحو الشيخ الناظم كا وفي الوسائل في وسائل الأمور مقتفر ما ليس في المقصود منها يقتفر وحو ويقتفر وحال رافا يا لغين دلابانيا في وسائل الأمور ودوين كالاسي مرايا ما ليس في المقصود منها وحد دانتا لغيلي هاي مقتفر وحان لو رافين أمثلة هذا وحا كميدا قفكا أو ويسيسانيا صلاة ده ويسيسان هذا إن لن يستيئنا لن يستيئنا ومختلف واي ومختفر واي عارنتا
laakiin salaadda in la niyaystay inaan la niyaysan iyada lama ogola. Maxaa yeelay salaaddu waa maqsuud, weysaduna waa wixii loo sii mari lahaa salaadda markii loo sii socday, wasiilo waaye. Waxaa kaloo amtiladeeda ka mid ah qofka qof damaanad qaadaya oo hebel anaa damiinka a dhahaya, qofkaa lama ogola inuu yidhaahdo waqti muxadada yidhaahda bil baan damiinka ahaanaya, lama ogola. Boqolkii kunoo deynta lagu lahaa hebel anaad igu leedahay, saasaa la rabaa, weliga waa lagugu yeelanaya, intaa ka bixinaysa ama isagu ka bixinaya. Laakiin haddaad tidhaahdid maanta anigu damiinka ay laga yeeli maayo, maxaa yeelay damaanadu waa maqsuud weeye, xoolaha almaqsuudka ah shaygii lagu gudi lahaa. Laakiin kafiilka ka waran, waxaad nin la haystaad u timid ama xabsiga ku jira, waxaad tidhi maanta ha la sii daaya, anaa berri soo celinaya, kafiil baan ka ahay, kaa waa la ogol yahay, waa waqti muxadada weeye. Maxaa yeelay kafaaladu maqsuud ma ahe, waa wasiilo. Xoolihii la bixin lahaa ma aha kafaaladu, ee qofkii xoolaha bixin lahaa baa soo celinaysaa. Laakiin damaanadu waxa weeye xoolihii la bixin lahaa laftoodii baa damaanad qaadaysaa inaa bixisa. Marka xukunka dhinacan waa la fududaynayaa, xaggana waa ka adag yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.